daraasad la soo saaray toddobaadkan ayaa sheegaysa in qofka leh nooca dhiigga O uu laba jeer ugu dhow yahay inuu dhiigbax u dhinto dadka kale ee iyagu leh noocyada kale ee dhiigga. Waa marka uu ku dhaco dhaawac. Dadka ay dhaawacaan dhaawacyada waaweyn ee leh nooca dhiiggani waxa ay 80% u nugul yihiin inay u dhintaan dhiigbax. Waxaa sidan ogaaday saynisyahanno u dhashay dalka Jabaan, kuwaas oo ka hawlgala Tokyo Medical and Dental University. Mid ka mid ah saynisyahannada ka qayb qaatay cilmi baadhistan oo ka waramaya wixii ay arkeen intii ay wadeen daraasadan ayaa sheegay in dadka leh nooca dhiigga O ay khatar ugu sugan yihiin marka uu soo gaaro dhaawac. Dhiigbuxu waa sababta ugu weyn ee ay u dhintaan dadka ay soo gaaraan dhaawacyadu iyadoo aana kala lahayn nooca dhiigga. Laakiin tani waxay cabsi ku sii badinaysaa dadka leh nooca dhiigga O. Dadka leh nooca dhiigga O waxay dhiig u shubi karaan noocyada kale oo dhan, halka dadka leh nooca dhiigga A ay u shubi karaan un qofka la dhiigga ah ama nooca kale ee loo yaqaano AB. Dadka iyaguna leh nooca dhiigga AB waxay dhiigga u shubi karaan oo keliya dadka leh nooca dhiigga AB amaba AB. Dadka iyaguna leh nooca dhiigga loo yaqaano AB waxay u shubi karaan un mid la mid ah. Sidaasi oo ay tahay dadka leh nooca dhiigga O, unugyada dhiiggooda waxaa aad ugu yar faktarka loo yaqaano von Willebrand, kaasi oo ka hortaga dhiigbaxa aadka u daran. Dadka lagu sameeyay daraasadan ayaa dhammaantood ahaa dad Jabaaniis ah. Sida daraasadani ay noqoto mid meel mar ah, waxaa loo baahan yahay in la sii ballaariyo iyana la baaro dad u dhashay waddamo kale. Nooca dhiiggan ayaa ah mid ugu badan dadka Soomaalida, sida oo kalena colaad iyo shilal gawaadhi ayaa ah kuwa aad ugu badan deegaanada Soomaalida. Dadka ay dhaawacyadu soo gaadhaan ma helaan adeegyo caafimaad iyo weliba shaqaale caafimaad oo leh xirfadda lagula tacaalayo dhaawacyada daran ee ka soo gaadha colaadaha iyo shilalka. Waxaana qaarkood ay u dhintaan dhiigbax. Hooyada uurka leh ee ku nool deegaanada miyiga ah ayaan helin daryeel caafimaad. Waxaana qaarkood ay u dhintaan dhiigbax. Haddii ay daraasadani dhabowdana, waxa ay sii kordhinaysaa khataraha ay ku sugan yihiin dadka ayagu dhaawacyadu soo gaadhaan iyo hooyada uurka leh ee dhiigbuxu ku yimaado xilliga umusha. Haddii daraasadani ay dhabowdana, waxay sii kordhinaysaa khataraha ay ku sugan yihiin dadka ay dhaawacyadu soo gaadhaan iyo hooyada uurka leh ee dhiigbuxu ku yimaado xilliga umusha.